السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاملي سوري وهذا ولاشي فاتوش ترالك داوري سيري وفاتوش فاملي سواء أبليد كيني أبليد ديكب مده إن عينتان أبليدود وحساس وحياو بضنبا أسكو قصان إن شاء الله مرك أبليد كينا ما أنت وحكو سابسي هاي كل مضا أي وضعان إن بايدن يجو ميشن وحيابها وحيابها قد حي إلا هذا إسكو مري لأيهين وباكيتش كالغو حيستو sidoo kale sanadka oo soo shaqeynaya package kale ee corona relief package kale soo waxa aan idu say package ka hada socda ee kan ay soo shaqeynayaan maxay tahay difference ga waxyaabaha u dhaxeeya sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa ilmaha dhashay ee December bishan hadda aan ku jirno ma leeyihiin 1400 iyo child tax credit soo dhawaad because su'aal ay soo weydiiyay waay okay en marka en commentiga su'aalahan ka soo akhriyay ayaan badana ku soo daraa casharadeena marka idinkuna de subscribe to share to like tahna gala baqeynina hadii ilaahay idmo doonaysa go'yaal qurux badan oo sariirta aakin iyo kuwiinba waxaad ka helaysaa fatush family waxaan kala ku haynaa aqadada miiska alaabti la saarayay waxaan meesha ka maqnay daahyada quruxda badnaa oo wi kasta iimaanaya hadii aad degantaa twin siriska iyo nawaaxigeeda waxaan leenahay free delivery sidoo kale hadii aad isteediyada kala degantahay waxaan leenahay shipping oo shipping baa lagu sameynaya waxaad naga soo wicin kartaa nambarka shaashada ku qoran ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa snapchat ka oo aad ka sameysan kartid orderkaaga soo dhawaada macaamiisha ku xiran fatish family in sida ogsoon tihiin Biden iyo Joe Manchin sanadka ka soo jeeda West Virginia oo ah qof kasta hadda uu bartay hadda jornaalkayga dadku ku xiran way barteen because waxa waa qofka kale oo ku dhagan package-ki oo la baas kareen la waxyaabo badan oo benefit dadka ugu jira Joe Manchin iyo madaxweynaha waa isla hadlaan in waxayna tilmaamaan inay saaxiibeen isfahansan Joe Manchin baa raaya madaxweynuhu uu yimid because sanad ba isla soo mareen oo madaxweynaha Biden sanad buu soo noqday so Joe Manchin asagoo sanadana uu la shaqeeyay isagu presidentina uu la shaqeeyay markuu wuxuu taagan yahay labadeenaba saaid isku fahana een waxyaabaha isku haystaan difference isku haystaa waxaan kamida number 1 child tax credit een Joe Manchin markuu uu ka maqan yahay dadka waxa la wuxuu aaminsan child tax credit dhan in package ka laga saaro oo laga gooyo madaxweynahaana waxa la waa the beast halka wax in la taaban karin waa oo saas aan far loo taag yani package kiisa hadii child tax credit laga taabto kakac way wax kasto kale sidoo aaminsan yahay marka difference ga u dhaxay waxa waa Joe Manchin wuxuu taagan yahay instead with child tax credit intaan ku haystaya instead anta ehelaydeen child tax credit hal sano ha laga dhigo ma dhahdeen 10 sano ha laga dhigo because reality ga wuxuu leeyahay child tax credit hal sano ma aha lacagta saxda 10 sano waa inaad qiyaasii because wuxuu taagan waa program ka kaliya oo si socon doona forever aan la jiri karin taagay because dareemi kartaa waa xasaasi waa ilma iyo qoys iyo family iyo afaarab uu ku kala koobsay marka wuxuu taagan runta kaba sheegaysin anigana ma rabo yiri package-ku inuu dhaafo 1.75 marka wuxuu yiri taagay si daacadka aan daacad ugu noqono public-kana daacad ugu noqono family-da daacadna runta cost-ga child tax credit 10 sano uu cost gareynaa to United States waa inaa sheegti madaxweynaha xulay been hanu sheegin te 1 year macquul ma aha marka waxa isku haystaan waxaas waa soo wuxuu taagan yahay package-ka meesha ka wada saar ya package-ka meesha ha laga wada saaro hadii kale in maxal dhig jiray in 10 sano ha laga dhigo ma fahmaysa marka and that's why difference ugu weyn taas waa wuxuu leeyahay child tax credit joj oo go ama waxaad sameysaa 10 sano lacagta uu cost gareynayo keen ma fahmaysa marka that's why wax la isku haysta waxaas waa and I don't know soo shaqayn doon ma jaay taxi credit ku madaxweynu dhidaa okay hala ga remove kareyo or Joe Manchin ba meshu joog laga soo wadaya waxa la Joe Manchin wuxuu taagay spotki wuxuu meshu ugu xumayd bu taagay because West Virginia ayaa familyada degan aan meshiisu ka imaaday ayaa waxa la cadaadi soo saaray oo saa ugu degan kaga waa alaabta lagu diidantay banaan baxayo protestyaal waxba dhacay sidoo kale sanatar ayaa waxay soo saarayaan package cusub ayay draft gareynayaan because waxay dhaheen
ودن كدمشدي كوفيد 19 وسيدر هي حدا اوميكرون اماده ايا وحي مقنيسا 800 او كون يعني حنونك ايا كر قادمه ده هايست مرايا بالي مش او دهرت ايو مرايا marka that's why package kare u soo sameeyay waxa kugu soo dhici doonta su'aashaad ay tahay futuushaykii hore baaba dab loo laayay digsiga hore maxay tahay kan kala dariga la soo saaray la leey maxay tahay because waxa weeye labadoodu package marka soo saar hadda package-yadii hore amal kale relief marka la soo saaro waxa laga yaaba in uusan laba nooc waay midka hadda socda waxa la yiri dawladda lagama keenay taxi bayr da taxi laga jiray balas lagu sameeyay kuwa kale caadigaana waxa loo sameeyaa lacag dawladda laga soo qaado waay oo truth dawladda uma taa yaa taxi bayr kama imaato waa lacag free ah maybe lacagtay soo dhaabacan laga keeno marka saasi ku kala duwayn soo hadii lagu dhaa package relief waxa waay mini package ah koronaha lagu caawiyo hadii ahaan la isbitaalada hadii ahaan la dad in lacag la siiyo hadii ahaan in businessyada lacag la siiyo ma ahaan lacag oo dadkan taxi bayr ka lacagtooda saas u kala fahmaya kan hadda socodana from intu ka imaana milyaneerada iyo bilyaneerada ayuu ka imaanaya dadka taxiga lagu badiyo ayuu ka imaanaya marka daas waa u dhaxay because waa awaas u arsana dhidon futuushe 1.75k baa ma kaasu baynaa maxay ta package ka kala soo dul saartay marka waxay taageen corona waa inaan ka hortagna maadaama omicron hadda socdo oo uu stadiyada dhan uu ku dhex jiro haddana covid 19 because of holiday day waxaas uu cirka galay waa inaan package kale soo saarna I don't know if you could support Donald like had the draft green yana aldahay hadii qorowgisi ay ku jiraan marka waa anaga xasaasi aniga xataa is weydiinay su'aash faa taagan di chat tax credit kiiba ba taaginti bish ugu dambeysa hada la qaatay ciida package kala soo taagisin oo soo wadi sidoo kale waxa dadka viewerska asxaabteeda ugu xiran ayaa waxa soo weydiyeen cunug baan dhalay December taariikhda laga sheegay taariikhdi ma xasuusta deega raala December ma sheertaa ilaa rubi December first baas kariga fituu sheekuni 400 oo la qaatay hada mu leeyahay yes mu leeyahay een wax kasta cunug kasta oo dhasha before December 31st waxa waa waa ku darsan kartaano baalki tax return confirmisa benefit ki all 2021 uu leeyahay hadii la haydmo marka 1400 xagaas bay ka soo galiya baby uu leeyahay lacagtiisa laga waxaan halo raadiyo insha Allah marka saas sameeyo su'aalaha markasta waxaas hoos dhigtiin maxaa dhihi jiray commentiga badanaa dadku waxay moodaan inaan commentiga aqrin laakiin commentiga waa aqrin because I love it because idinka ina jeclaa you know commentiga markaa aqrtiina commentigina waan jeclahay oo waan daawadaa yaani waan daawadaa maya waan aqriyaa commentiga lama daawado waana aqriyaa marka insha Allah saas u soo comment kareeya all of you hataa dad baan commentiga xiisa ka bartay caadi u bartay you know because that's every video on sonico way ka comment kareenaya because like ina aqaan ila taam taqaan futushi maanta ana ugu hore futushi arma ina aqaan caadi ula jooga umada waxa laga dad aan wili is arkinay jirto inkastoo asxaabada inta ku jirtaa is aragnay marka insha Allah waa saas package ka Biden waxaan ku iri afaaraha soo socda waxa waaye university basic income and all of that waxa soo dhan insha Allah waa inii soo ka fargareynaya intan waqti hayo waa in la soo wadaaga idin kara da subscribe to share to like to see fudushu dhaadaya waa inaad subscribe to share to like to naga dhirsijin insha Allah aad buu maasintii asxaabta sida ii taagirtiin saa markasta ii dhiri gelisiin saa channelkay ugu xirintii saa qiyaar war wanaagsan oo maasha Allah aad ii tihiin insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh